waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa Marwa Aamina Fariid oo noqonaysa xildhibaankii u horeeyay ee dumar ah. Maruu soo dhawow, waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in xilka culus ee aad qaaday in Ilaahay ku sakhiro. Annagana sharaf bay noo tahay in golahayagani ay ka dhex muuqato qof dumar ah oo haween ah oo matasho dumarka oo dhan. Inta badanna golahayaga waxaa lagu dhaliili jiray inaanay joogin wax dumar ah. aad baan ugu faraxsanahay in marwadii u horeysay maanta ay joogto. Ku soo dhawo baan ku leeyahay. Inta waxaan u maleynayaa waa u ciid haween weynaha Soomaaliland oo dhan in ay gabadhii matalaysay ee golaha wakiilada maanta ay joogto. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aaminana kulley dadka hore u yaqaanay baan ka mid ahaa. Shaqooyin badan ay soo qabatay waqti hore, iminkana masiibo ahayd. Waxaan qabaa inay ka soo bixi doonto meesha xilkaas maxaan ku lahaa soo gashay golaha. Goluhuna wuu u baahnaa in dumar ku soo biiro. Waxaan naga yaraan doontaa qaylada iyo rifshadda. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana ha kuu asturo. Waan nala jaan qaadi doontaa. Waan ku soo dhaweynaynaa. Aad ugu soo dhaweyn baan ku leenahay Aamina. Goolahana hadduu alla ka dhigo waxay u noqonaysaa astaan goolu ixtiraamo, waxa weeye qadariyo. Shaqada goolahana waa qof aqoonyahana. Waxaan rajaynayaa inay goolahana shaqo fiican ku soo biirto oo gudiyada active-ka gasho oo ay ka dhex muuqato goolaha Ilaahaydamkii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday, inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee sanadkan baarlamaankan ka mid noqota. Dumarku kumay lahayn cid matasha, laakiin maanta cid matasha ayay leeyihiin. Waqtiguna waa waqti gaaban. Inaan wax badanna ku mashquulo hadal ma rabe hawle isugaya. Waxaan dhammaanba dumarka Soomaaliland leeyahay, waxaa yimi qofkii idin matali lahaa. Waxyaabaha ugu horreeya aan qaban doonaana waa kootada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada ii soo dhaweeyey ee baarlamaanka igu soo dhaweeyey ee dabadda igu soo dhaweeyey ee meel walba igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Jasaakallaahu khayr. Intaa haddaan maxay hayto wax ku daro, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gobolkii layga soo doortay, gobolka Awdal. Intii soo dooratay codka i siisay, intii ila shaqaysay, intii ii dadaashay, intii waxi tartay, intaba waxaan ku hambalyeynayaa maanta. Waxaan leeyahay halkii aad ila doonayseen baan gaadhay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalahay rag iyo dumarba, siiba inan kaa xagga dambe taagan Cabdiraxmaan Cilmi Fariid oo tacab badan buu i geliyey. walaal Cabdiraxmaan, maanta waan fadhiyaa halkaad ila rabtay. Aad baan idin wada salaamayaa.